maanaan hawl qabin maanaan dhigin qorigii waanu nasanaynay waanu soo nasanay maantaanu diyaar u nahay ciidanka qaranka ee difaaca ku jira inaanu kala qayb galno oonu isgarab taagno oonu ka dhex dagaalanno oonu hoggaan u noqonno oonu hormuud u noqonno oo aanu wixii aanu naqaanay ee aanu baranay ee aanu ku xoraynay aanu la soo baxno ciidamada qaranka jumhuuriyadda soomaaliland meel kastaba ha joogaane waa la garab taagan yahay dhaqdhaqaaqii raggii halgankuna waa garab taagan yihiin kuwa ku jiraana waa loola joogaa kuwa ka maqanna waa imanaya nin wuxuu yaqaanay looguma hanjabo wuxuu aqoon u lahaa cid uguma faani karto xanuunkii iyo dhexqaadka wuu ka baxay mid yar iyo mid weyn rag iyo dumar heegankaa lagu wada jira dhammaanteenna ciidan qaran baanu wadan haddaynay soomaaliland macnaha dumarkaa ciidan qarana intijaaho meel qurhu maanta eegaya muxuu eegaya qarannimada soomaali halkii lagaga soo duulay ayaa la wada arkay focusku meel qurhu haystaa islamta baaqiga ah ee harsanina waxay diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba isla berber taagaan hiil iyo hooba walaalahooda ciidanka qaranka difaaca dalka ku jira waala mid waajib ah oo ina wada saaran qabiil ma nihiin xusbi ma nihiin urur mujaahidiintii oo xaqa ku taagan baanu nahay cid kasta oo qarannimada waxyeelaysa waanu ka soo horjeednaa ani waxaan u sheegay ummadda inaan macabuurtii aan midaysan nahay oonu saaka meel u wada jeegno bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta halkan waxaa iskugu yimi mujaahidiintii aagga maka xilligii halganka ayaa maanta isu yimi xaaladahan waddanka ka taagan awgeed ayaana tay isu keentay ahayd ee muddana ka soo wada hadlinay marka halkan waan maanta isku dhannahay aaggii maka ahaan mujaahidiintii dee mawada joogto laakiin intii dee matalaysay waanu isu nimi inta kalena waanu ka wada socnaa dee xidhiid baanu la yeelano waanu ka wada socnaa hadal badan mujaahidiintu ma leh wuxuudu waxa weeyaan hadal kooban marka hadal badan anigu odhan maayo waxa xubnaha hadli doona ayuun baan ku soo dhoweynaya ismaaciil cabdi odowa ismaaciil faqash magac dheer ninkaasaan ku soo dhoweynayaa marka hore waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa mujaahidiinta intan joogta iyo inta maqanba waan salaamayaa waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka inta bugta ee mujaahidiintaana waxaan leeyahay ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo inta caafimaad qabtana ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo caruurahooda iyo xaasaskoodana ilaahay ha u barakeeyo waddankana ilaahay ha noo hagaajiyo intaasi waa iga duco xaaladda kale ee aanu maanta ka hadlaynaa waaheen xaaladan waddanka ku soo korodhay ee runtii cadowga soo weeraray wixii aanu ku soo tacabnay eenu ku soo xoog iyo xiniyaba beelay ayaa maanta la doonayaa in la baabiiyo oo cadow dibadda kaga soo duulay uu ku soo duulay kuma hadlaynno ciidanka qaranka oo keliya mujaahidiintu waxay halkan isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ka qayb galaan dib u xoraynta waddanka iyo difaaciisa intan joogta mooye intii kalena way ku jirtaa dagaalka dhammaanta iyo intan joogtaan inta iyadan joogtaana waanu tegaynaa waanaanu aanba baxaynaa dhowaan haddii ilaahay yidhaahdo naf iyo maalba ka hakran mayno horena ogomaanan hakran ma ogolaanayno wixii aanu ku soo tacabnay ee aanu mustaqbalkayagii iyo nooloshayadii iyo naftayadii iyo wax ayagoo dhanba aanu u horray in maanta markaanu meel soo gaadhsiinay in dib loo baabiyo uma dulqaadanayno intaa waxaan ku darayaa nabadgelyada gudaha oonu iyadana diyaar u nahay inaanu hareerta wanaagsan qabanno ma nihiin qabiil ma nihiin xusbi ma nihiin urur mujaahidiintii oo xaqa ku taagan baanu nahay cid kasta oo qarannimada waxyeelaysa waanu ka soo horjeednaa waa laakiin iimkayaga ugu weyne waxa weeyaan ciidanka qaranka ee difaaca ku jira inaanu kala qayb galno oonu isgarab taagno oonu ka dhex dagaalanno oonu hoggaan u noqonno oonu hormuud u noqonno oo aanu wixii aanu naqaanay ee aanu baranay ee aanu ku xoraynay aanu la soo baxno maanaan hawl qabin maanaan dhigin qorigii waanu nasanaynay waanu soo nasanay
ما أنت الديار النهاي ألك واحد سوي مشاهدين أنت يا سلام أنت تقال كم غرين ما أنت كلا ما راح مسؤولين تأو بنيت أي هرجيسة شوكتي يا سوتي وحاني بربر تاجي هنا عيدا كودا قرن كا فرنت شوكل وسود دولي دت قبيلة ورثا كوسود دولي سمعنا ما ها قبيل ما هو قرر ووطن قرن وي وان قبيل هين عيد كوسود دولي كرتانا كو قولي سن ميسو او خير كوسودا ما خير كوسودا كو قولي سن يان وحانو ديارو نهي سانو دن نهي انانو دغال كتقنا قري هي وانا يسنا وحي وانا انت جوقتانا وي جوقتا انت اذا كلنا وو تغينا هدي الله يرحمه عيد بالمركا وحانو نقانين وانا نقانا سانو نقان سانو رجران رن دونا هدي الله يرحمه سانو خيرو جري ايانو رن دونا وانا ولي ود ارق انو سي بدو صدح قودو وي رغا غامن بان كهدلي ان شاء الله مده كوباد ويان عالمك لا اله الا الله كتالو غعن بلا ادنا ما قرين كرتو مخلوقنا مريدي كرو calankan isagu tiyota afka kaga xidhan buu iilan waayay kiyo inta xariig loo xiray dhulka lagu sibiireeyo habeenki kulba bishiba mar la bedelayna maanta iilan maayo taa waxaan u sheegayaa wixii naceb calankan iyada inta u dhaafi maayo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ha joogaane waa la garab taagan yahay dhaqdhaqaaqii rigi halkankuna waa garab taagan yihiin kuwa ku jiraana waa loola jooga kuwa ka maqan waa imanaya nin wuxuu yaqaanay loogu ma hanjabo wuxuu aqoon u lahaa cid ugu ma faani karto waxaan waa wax la yaqaano Soomaaliland midnimadeed iyo wada jirkeedu mujaahidiintu ayay ku saleysan yihiin cid la taageeraya ma jirto wax la taageeraya qaranimada Soomaaliland ninkasto halganka ka qayb galaya mid mujaahid iyo mid kale la Soomaaliland diyaar bay u wada dhana way u wada jeeda cadawga naxbeeshanaya maanta ka naxay israacay wada jirkana waxa lay waa loo midoobay adigaana mideeyay xanuunkii iyo dhaqaaqadka uu ka baxay mid yar iyo mid weyn rag iyo dumar heeganka lagu wada jira dhamaanteena ciidan qaran baan wadan hadeenay Soomaaliland macala dumarka ciidan qarana intijaaho meel qoro maanta eegaya muxuu eegaya qaranimada Soomaaliland halkii lagaga soo duulay ayaa la wada arkay focusku meel qoro haysta marka Ilaahay waxaynu ku mahadinayna si degdeg ah wixii dadka ka nixiye farxad uga dambeeyno to raxmatullaahi wa barakaatu ayaha akhwa waxaan salaamayaa on salaan diiran on kaliya laabo u diraya dhamaan mujaahidiintii اسلم وحي كنول وحي دنتينا الله نحرستو انت نافض عنا الله بوغل ايو تامر كان كسو قدبو ما انتا كولن كيغن او كاكوبن مجاهدين تي كاكوبن اقامكا او انت يدن شوكتا اي انت كلين اقام غنبا انو اسكو مبدأ ايو اسكو فكر ايو اسكو عركتي كنهاي دفاع ودنك ودنك sida hore mujaahidiintu soo cadeeyeen waxa weeyaan deetaa badan baan laga galay dagaal badan baan lagu soo galay intaas oo mujaahid baa u shahiiday intaas oo aduuna u burburay intaas oo nafood baa u dhaawacantay waxa weeyaan markaa de wuxuu inagu joogaa qiimo aad u ballaaran sida awad difaaciisuna waa waajib na saaran annaga yeentii nala mid kaaba maanta waxa uu kulankayagina daaran yahay inaannu u cadayno ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland way ku jiraan SLM SLM to baaqiga ah ee harsanina waxay diyaar u yihiin inay garab iyo gaashaanba isla berber taagaan hiil iyo hooba walaalahooda ciidanka qaranka difaaca dalka ku jira waa la mid waajib ah oo ina wada saaran taasi waa taa inaanu taageero buuxda u fidinayno ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hiil iyo hoobana aan la garab taagnin kalabaad waxa weyn maadaama ay sidaa tahay waddanku walaalayaal waa waddan weyn naga dhexeeya waxaanu nay qaran xurriyadiisii la soo noqday 1918kii May sidaa awadeed in nabadgelyadiisa iyo difaaciisa dhinaca iyo hareeraha laga taagnaado taasi waa nagu waajib waana mid muhiim ah waananu ka taagnaanayna sidaa awadeed waxaanu imanka yacni diyaar u nahay inaanu
هيلي هو بسكرب تقلي عيدا كقرنك أف يا أدم بقى نبت قال يدنا سب وحدة عن أتاجر سنة هاي عيد يا عرقلك وسمع سنة عن قعن كله ارتجينه سلا أودد وحن سلام يا دمان شو مريد سمالن دلوين هيدا يو ببلشين كذا بقى تحسن وديارون هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن على السلام يا متشاهدين تي وركل الرقاق يا سلام أنت حلي إنول ملك استوي شوغان وحكم سلام يا سلام تسلام كا هلاجو ده وحي أنت غير ودفاع قرنكا وأن عندنا لجهي بدي سنين عندك سود وشناء أنا وحبك قاعد كرين أو أن ديارنا هيدا ما نتود أنا وسنين بربر تاجن عيدا كقرنكا جمهورية الشمال لان هلاجع أور كيا سلمنا وحلاها يسين ودرنا هاي ده هربوا ينوسوا قل لي مكان عن قلوا عن سكرب تاجن عيدا كقرنكا إنجا أيه هولي نجو هدي عيدي نوجا مار ما يسين ندلكين دفاعنا قرن مذوى مقدس شمال لان وحقوقنا نذي هذا الكيجة ورماها قبيل منهن قبيل هذين هاي أور كيا سلم وحين هاي أسلم أيه هبل يهب لا يو يقبيل منا إن ما أنفعه هروي إنه أنفع واي ما أنت لو حن لاه ورسين وهاينا هرين وأسلم وهاينا وهان أنا وحن وشيء ومضة أنا مع بورتي مع أمي بدي صنع هاي أنا ساكن بيل وهذا الشيء إنه كي كده كنا حيا يكى كفر حيا بقى ساكن وانا بدي صنع وحن وشيء إن أنا ذلك قرن نبض دفاع إذا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبركا قابن 121